tii yaree sawirka ay wax ku soo dhigay garaas haa lacag timna waas bay walaa hoojitaa oo dhigana kooban ka shaqsan iyo leegta ha sidoo laba waxan ka yaaba iyo waxan ka yaaba intaana tii anigu waxa ay sawir kiyo halka ay tiro baad taa ka day riya halka ma ka tiya haba ka talee waxa waba ka ma qosdaysaa sidoo laba qosdaa qosdaa way ay oo soo galay adoo fadhiyo fadhida ha wariya inanka looga hadhay hagaajinta baabuur liban car decoration hype soo orodo wuxuu ku keenay alaab ku raali gelisay qiimo macquula wixii faahfaahinta aad dhana kala xiriir lambarada iyo ciwaanka shaashada kugu qoran halo ha iska war hayi khayre alxamdulillah xalays war caafimaad caafimaad xalmadgooy iya xalmadgooy caafimaad waxa waxa soo jikaari maanta waankaas iya hawshaa dhamaynaya anadigu xulsanaysa hawshaa anadigu xulsa asalaamu calaykum waxaad baleeg leedahay iska banaystay war baleeg miyo abar jug jug iska ciyaarisaa kaftankayga dee waxaad ila kaftanta aniga sawirka markaad ooyays oo markaad ooyays hadii uu lahayd ii soo dir sawir qaawan isla laftu gasan mina isku ogaan aanan ku aaminin oo jacayl ana suuq qabin haa ma ka baxay dee ka yaa xaragay wanaag gari waa ku dhigay shini oo ma soo xog baan ka qaaday ma ka qaaday soo haa leedo kun dhakay wariya telefoonkan telefoonkan ka saarade log ka saar ma la yaani waahid waa caadi ma la yaani ay halka sawiranta oo ku adeer waxa ku jira wariya xadimantay ninkaaga gadhiga ka furta haa warada maxaa dhimantay waa sawir maray kare ayaa laba tala isku dhigada waxa la riyay iyaga lugtooda shalay ku doonta marka sawirkay qaawan ninkan u dirayay faysina soo dhigada inuu karaaxta xaq buulay sababtoo ah aanaba inaan ku kalsoonaan waxa la ka sameeyay taas tala ugu cadahay inanka looga hadhay hagaajinta baabuur liban car decoration hype soo orodo wuxuu ku keenay alaab ku raali gelisay qiimo macquula wixii faahfaahinta aad dhana kala xiriir lambarada iyo ciwaanka shaashada kugu qoran wariyaawariyawaradeer waxa waxa iya adeer waa sawiro maraykana oo shakiraya briyanka jobra aad qaad me qaad ano qoran qaasan kambabobkiisaaga okay kaamsa daba walaalo
سيدي حقبتا يا لا قاد قادهم قادهم وقاد قب عسكري قبو تلي انا اقول انا قاصر يعني بلاك تلفك شو داسي كين هذا كين ديب ديب نقصو هذا نقصو هبلي حافظ قف كمان دين اوخا ساكتي دي بين الله الرحمن الرحيم اكا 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 بسم الله الرحمن الرحيم قبو قبو حاسا ومدي هيك عنك عنك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد السلام عليكم دي المي سغا مي دي سغا يونا سي واحد صفر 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 روح عادي ادوس السلام عليكم عليكم السلام تلي ورسدين لي اه وفرحسن والله انت هو سيرس ما يدي سغا يسوم ما يسوروا الا انه وحبه ما اوغي انا قا وجه انا كدغيته ما بروح له السلام عليكم واسكر وتغنى راسك هسه انا باجي يقول يا ابو اللي هو غفله سبت غفله